رئيس الوزراء جمهورية فدرال كأه الصومالية محمد حسين روبلة هو كسوغان ودن كينيا غارهانا مغالدة عاصمة وهو ودن كاسية نيروبي ayaa wada kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo masuuliyiinta ka tirsan dawladda waddankaasi Kenya gaar ahaan kuwa ku jira baarlamaanka waddankaasi Kenya iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi kulamadan oo intooda badan uu la qaadanayo ganacsatada ku dhaqan waddankaasi Kenya ayuu Ra'iisul Wasaare Roble kala hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka dalka horumarka ganacsi ee dalka ka socda iyo sidii xal waara looga gaari lahaa caqabadaha dhaqaale ee mararka qaarkood soo food saara Soomaaliya gaar ahaan dhinaca ganacsiga isku socodka maadaama caabuqa COVID-19 wax badan uu ka haleeyay Soomaaliya gaar ahaan howlihii horumarinta ahaa ee ka socday gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya ganacsatada ayuu sidoo kale Ra'iisul Wasaare Roble kala hadlayay doorashada dalka ka socota oo uu sheegay in ay tahay mid si habsami leh uga socota maamul goboleedyada dalka dhawaan la filayo in la soo gabagabeeyo si loo doorto madaxweynaha 4 sano ee soo socota dhinaca kalena Ra'iisul Wasaaraha ayaa kulamo gooni gooni ah la qaadanayay mas-uuliyiinta ku jira baarlamaanka waddankaasi Kenya oo iyadana sidaasi oo kale uu kala hadlayay xaaladaha guud ee amni ee dalka xiriirka laba geesoodka ah ee baarlamaanada dowladaha Soomaaliya iyo Kenya gaar ahaan sidii labada shucuub ee Kenya iyo Soomaaliya ay u noqon lahaayeen laba shacab oo iswalaashada maadaama labada dowladood ee Soomaaliya ay yihiin laba dowladood oo dirisa mid walbana uu ku dadaalo sidii loo soo celin lahaa xasiloonidii hore loogu aqoon jiray wadamada Kenya iyo Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Roble iyo wafdiga uu hoggaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasiirro kale oo xukuumaddu ka tirsan ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan sidaasi oo kale kulamo ay la qaataan qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee ku sugan waddankaasi Kenya gaar ahaan magaaladiisa Nairobi kuwa Soomaalida ah ee halkaasi degan waxaana iyagana sidaasi oo kale la filayaa in kulamo kale ay la qaataan madaxda waddankaasi Kenya oo looga hadlayo xiriirka laba geesoodka ah ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya maadaama maalmihii ugu dambeeyay uu ahaa mid hoos u dhacaya ciidamo fara badan oo ka tirsan Kenya qaybta howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ayaa dalkeena ku sugan iyadana taasi ay ka dhigan tahay in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin kuwa intooda badan ka wada shaqeeya danaha guud ee xasiloonida labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya hase yeeshee xiriir diblomaasiyadeed oo fiican uusan jirin عمر جحور باين تسيتي